baaritaanka 24 saacadood ee u dambeeyay Soomaaliland ayaa lagu qiyaasay 56 qof 17 qof ayaa laga helay xanuunka 17 qof Soomaaliland darweeyay dhamaantood baa lagu yiri warbixinta bukaanadani ayaa 14 qof lagu sheegay inay rag yihiin halka 3 qofna ay dumar yihiin daada bukaanadani cusub ayaa u dhaxaysa 10 jir ilaa iyo deegaanada ay bukaanadani ku kala sugan yihiin ayaa lagu sheegay Hargeysa oo 6 qof ah Boorama oo 10 qof ayaa wali ba Burco oo 1 qof ah hadaba waa kan madaxa xiriirka dadweynaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Hussein Maxamed Yuusuf oo la wadaagay bulshada warbixin maalmeedka wasaaradda horumarinta caafimaadka ay bisha tahay waxaan doonayaa inaan idin la wadaago xaaladii guud ee 24 saacadood u dambeeyay ee cudurkan COVID-19 ee hadii aan tafaasiisha cudurka maanta waxa xaaladdu ku sugan tahay aan ka warramo tirada guud ee cudurka laga helay ilaa hadda waddankeena waxay maraysaa 430 qof tirada dadka cusub ee 24 saacadood ee u dambeeyay cudurka laga helay waa 17 qof ayaa laga helay tirada guud ee cudurka laga baaray waa 1706 qof tirada 24 saacadood ee u dambeeyay laga baaray cudurku waxa weeye 56 qof tirada ka bogsatay ee laga saaray meeshii lagu xanaaneeyay ee cusbitaalka ahayd waa tirada guud waa 46 qof tirada guud ee cudurkan ilaa hadda la xaqiijiyay inay u dhimatay waa 42 qof mashaa oo 42 saacadood u dambeysay tirada guud ee laga eegay cudurka goobaha laga soo galo waddanka waxa weeye 1628 qof tirada guud ee 24 saacadood ee u dambeeyay soo wacday ama la soo hadashay lambarkan 988 iyaduna waxa weeye 7376 tirada guud ee imika ku jirta karantiinku waa 42 qof haddii hadaba tirada dadka laga helay aynu kala qaadno Hargeysa waa 6 qof Boorama waa 10 qof Burcana waa 1 qof 17 waa sidaa 17 iyaga 14 ayaa ah lab 3 waa dhedi ilaa 9 jirna kuma jiro laakiin 10 jir ilaa 19 jir ayaa 1 qof ku jira 20 jir ilaa 29 jirna waa 8 qof 30 jir ilaa 39 jirna waa 4 qof 40 jir ilaa 49 jirna waa 1 qof 50 jir ilaa 59 jirna waa 1 qof 60 jir ilaa 96 jirna waa 1 qof 70 ilaa 79 waa 2 qof haddii aynu eegno sida ay uga kala baxsan yihiin meelaha iyadoo tirada guud ay 17 tahay ayaa 12 waxay u dhexeeyaan 20 jir ilaa 39 jir taasi micnaheedu waxa weeye had iyo jeer cudurka waxa laga helay oo u badan dadka da'doodu ay u dhexeeyaan 20 jir ilaa 49 jir guud ahaan laakiin maanta waxa weeye waxa u badan oo 12 qof ah 20 jir ilaa 39 jir Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV magaalada Hargeysa